kugu horeysa allah mahads kale oo caawa halkan nagu kulansiiyey annagoo caafimaad qabna oo haya ah weliba waxaa yaab leh anuu marna ma filayn intaanoo qof inay dubba joogto south sudan runtii aad iyo aad waxaan aad ugu faraxsanahay in magac fiican aad ummadda soomaaliyeed xaqiiqatan u soo hoyseen oo laga aaminsan yahay dadka soomaaliyeed inay yihiin dad aan caadi ahayn oo xaqiiqatan aad u shaqaysta weliba dhanka businesska xirfaddeeda aad ugu horeeya waa wax runtii lagu faano. Waxaa ceeb ah haddii la yidhaahdo dadka soomaalida ah waa tuugsadaan ama waa tuugo, laakiin haddii la leeyahay dadka soomaaliyeed waxay ku tartamaan dhaqaalaha iyo shaqada, wax ka fiican oo laga sheegi karo maba jirtaba. Marka aad iyo aad mahadcelinaya madaxweynaha halkan, madaxweynaha ka ah oo sida wanaagsan idiin soo dhaweeyay, isna uga mahadcelinaya. Xaqiiqatan waa nin afrikaan ah aaminsan, pan-afrikanism aaminsan, mar walbana wuu sheegaa meel alla meeshan ku kulanno wuu idin magacaabaa, wuxuu yidhaahdaa soomaalida wax la mid ah ma jiraan adduunka, ma jiraan. Wuxuu aaminsan yahay inaad dhaqaalihiisii kor u qaadeen, wuxuu aaminsan yahay inaad wax badan ku soo kordhiseen, wuxuu aaminsan yahay xaqiiqatanna waa wax dalkeena ka maqan, wuxuu ka maqan weyn. Waa ku farxay hadalkaas markaan arko sidaanna, waa runtii aad iyo aad yaan u farxay. Marna waxaan isleeyahay naxdin maaha, laakiin waxaan isidhaahdaa intaana xooga iyo intaanoo xoolo ah waxay ku fiicnaan lahayd Soomaaliya, iyo ku fiicnaan lahayd. Marka naxdin maaha, xoogaa waa qalbi jab, laakiin insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo waa idin diyaarinaynaa xoolihiinna iyo waxaad shaqaystaan inaad Soomaaliya qayb ka keentaan hadduu ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto xaaladda dalka meeshuu marayo. Intaana xaaladda gudaha u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaad ii sheego Soomaaliya markii arte lagu soo doortay doontii ugu horreysay kubelgaarka ahayd, waxaa laga joogaa 18 sano ayaa laga joogaa 18 sano, weli dowladdeeni maahana qaadin, sababaa jira awgood. Xaqiiqatanna haddii 18 kale ama in ka badan ay raacdo, waxaan isleeyahay idinka iyo qof walba meeshu joogo yuu ka mid noqon, oo dalkii waxaa laga yaabi karaa inaan dib loogu soo noqon. Marka waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan ka wada shaqeyno, in insha allah inta loo hartay inaysan laga khasaarin, oo juhdi iyo xoog iyo caqli iyo xoolaba aan gelino dalkii, si aan usoo celino Soomaaliya meeshay ahayd, aan dib ugu soo celino. Waxaan rabaa inaan idin sheego sababta meeshaan Soomaaliya gaarsiiyey oo ay u haana qaadi weyd. Yaan rabaa inaan idin sheego, dadka dowladda soo gala ama siyaasadda soo gala waa laba qaybood, adduunka meel kasta ay joogaan, weliba annagu aan ugu darannahay oo dalkeenu uu burbur, oo macnaha burbur dheer uu soo maray, laba dad yaa soo gala siyaasadda iyo dowladnimada, khaasatan doorashooyinka laga bilaabo xildhibaan ilaa meesha ugu sarreysa oo madaxweynaha ah. Adduunkao dhan waxay ka siman yihiin labada feker, waa laba feker oo iska soo horjeeda weyn. Feker wuxuu yahay qofka soo galaya siyaasadda wuxuu u soo galayaa dan shaqsi ah iyo inuu wax ka qabsado. Marka horeba waxaa ku qafilan meesha keliya aad wax ka heli karto waa meel siyaasadda dhexdeeda ama dowladda dhexdeeda, macnaheeda ninkaasi wuxuu wataa dan shaqsi ah yuu wataa. Danihiisa Soomaaliya dhexdeeda markay tahay, marka wuxuu ku horumarin karaa qabyaalad iyo qabiil, sida idinka aad isaga dideen halkan oo aad noo sheegteen inay qabyaalad meeshaan usan ka jirin iyo gobolays. Ninkaas danaysiga ee danaystaha ah ama danleyda ah markuu soo galo siyaasadda wuxuu fiirinayaa xaaladda, ilaa markii hore waxaa ku qafilan inuu meeshaan xoolo ka helo
أما حل كهل وما سوى قليل ماشان إنه وحكو دره أو وحكو قف دلك أما ها هيرو حورو أما ها هيرو حل وها مركو هاركو برغرام سن ماشان وماشا كليا أتكو حوالي سن لهم مركو فيري حالة جرتمرك ولما خاصة صوماليا صوماليا وحكو نبو شاهي قبيالة يا قبيل محايا لي ضد كانوا ضد آدم في عوية قلوب أهان طولة عاد فدا آدم وقوب بضن وانا الصال ليني وضدك وانا كالفوقيي وانا كالإردوبي لبعتوين بنا ضدك كالجاري لكن قفت سنسيتي في عوية غير هبل نك كان حن أو سياسة بصوب يرينا وماشا هو روينو كاكالو ميستو ماشا سوى ماشا هو لبعتوك أبورا يا مرك ولي هي أنه غير هبلة غير هبل يعني نعب حرطة عن استفاع عن سكع علم مركز وحو سميستي قرب وكو قرب سيستمك مركو قفكاسي قبيالتي استعماله هذا حقيقة قبيل يقارن موضة شقين كرا سوبر اللي حجير كرا مركز ننكاسي وحو صغل السياسة بربركة صومالي وصغل بربركة دلق وصغل بربركة إيو حمينة السياسة وصغل هذا الله اللي استعماله حكم إذا مركز سياسة عبادة معها مساجد معها سياسته مساجد معها هذا مقشان وحالك على قوس وحال خيام بير على شيء معناه هذا واحد تاعي مورا مجرو هدو كوير عنو مساجد قفك مجرو بنان كان كجوغا معناه هذا كترا حرم بها لكترا مركب دان قوز مرها دان عاما مرها دان لقى شخير مايو عروس صومالي المستقبل في لفيرين مايو كوة أم مثلوه أما كوة حيق كوة هاي يوم لفيرين أيو وحاو عد سيد وحكوه إليها مركاسي هدو هدي أديدو ووحا أوضو أطهر تماضو وعوه روا قبيل كنو النغضو ويرادو ماشا وافو قد نحلو قاد مدى هايو أنا قضي مدى هايو ee waxa la isii ma dhahay wuxuu leh beeshada waa qatanta hadii isaga waxa la beeshada waa dareexsantay waxa soo haray mid more sophisticated ka ah oo ka yara ilbaxsan kaasi wuxuu rabaa dowlad shisheeye inuu dawada la galo wuxuu hadalkaaga bilaabaya dowlad heblaaya ay wadata macnaha taajus aan ahay waa hal iyo gaad laakiin waye hadda mujajuska aab kama ah dalka aab kama ah macnaa waxa uu u jiraysa sida uu qabtafnay oo dadkeena qaar damir xood u xumaaday oo loo duloobay ee ku tusaysa marka uu mar walba raadinaya inuu ka daba galo ama gadaal ka fariisto ama uu jajuso ama la hadlo ama ka raadiyo sanbadii ka raadiyo dad dowlad shisheey ka socda أما دولة شيء يبا وحيا بقى دلك وسوق بسنوائي فكر كان السياسة دين يا يالا ماشي فكر كان الجير مرك أو لقاعد كاذي مددير لقاعد كاذي لكن أنا رجيني إن أنا صار نورين حد وفكر كأه قبك الصومالي إلا سوء علمي شرفك الصومالي إلا سوء علمي كرامة الصومالي إلا سوء علمي وأكتهم أو ياشن وحلقها الله يا بقول يكون تصل كه ضدك أجنبي عن الصومالي إيمانجي وحيكون سفيا صوماليا يا صوماليا مرك أفريقيا ك يوم يلعب ضد الأركان ضد معجزة يكون سفيا نم واحد جرى مرك حلبانها ممبر في برلمان تكاها إنجليزكا أو كن يستد بقول يصدر يشنتي صوماليا مجالك استنتجي oo dadka dhaqankoodi soo taabtay oo si fiican Soomaali u bartay wadamada badan afrikaana tagi wuxuu yiri dad waxaan soo arkay isla weyn oo qab weyn leh waxaan soo arkay dad aan tuuga ahayn wuxuu yiri dad waxaan soo arkay isla qab weyn dadkan lagama adkaan karo ilaa laga soo galo dadkooda dhaqanka ilaa laga soo galo dadkooda wax garadka in laga soo galo waxayna qaadanaysaa muddo dheer dadkan in jilbaha uu kala dhigo
oo jawaan oo qab jawaan marka dad baa waxay moodaan 30 sano oo aan jabnay inaan qab jabnay laakiin lama qab jabin anaa idin sheegay Soomaali ma qab jabin dibkiina gaaray iyo burburkiina gaaray iyo islaantii iyo xarbu aalkii aan marnay iyo qixii iyo qaxootigii iyo meelaha aan adduunka ka dhacnay yaa dad waxay u fasirteen inaan liidanno oo ducuufo noqonnay oo aan qab lahayn oo masaakiinna laakiin saas ma saas ma duruuftaana haysa waa tan berri waa waqti kooban weyn ma aha dhibka ilaahay uma abuurin wax abadan ah maaha wax joogto ah maaha waa waqti kooban waana ka bixinaa waxa loo baahan yahay laakiin adadeeg iyo isku tasho isku tashi iyo in laisgarab istaago iyo waxaa la rabaa ilaahay in la tawakasho oo ilaahay loo noqdo oo haddii annaga aan wax iska hadlayna dhexdeenna inaana naga iscaafino ilaahayna caafis weydiisano marka waxa weeye xooggaas ama fekerkaas waa fekerka hadda aan rabno inaan dhisno oo aan ka shaqayno oo aan xoojino maalan waxaan rabaa inaan ii sheego maalan waxaan rabaa inaan ii sheego burburkii badnaan ugu dhacay dad baa waxay u haystaan in dowladdan ama dowladii ka horreeyey loo doortay inay wax maamulaan macnaheedu waxay tahay waxaa la rabaa xaaladaa ku jirto inaad cabirto oo analyse garayso aad miisaanto maamul wuxuu yimaadaa markii aad u timaado wax dhisan oo nidaamsan hadday tahay institutionskii hadday tahay dadkii maxaa ku raahdaa aqoontii shaqaalaha oo dhisan ciidankii oo dhisan dadkii shacabka ahaa oo niyadoodii fiican tahay oo dhisan oo wadaniyadoodii ay fiican tahay oo canshuurtii dhiibaya annaga meeshaas ma joogna hadda marka maamul maxaad u sheegaysaa marka haddiiba systemkii uusan kuu dhisnayn maxaad maamulaysaa haddii aan la dhiibaynin dhaqaalihii ama canshuuraadkii aan la dhiibaynin maxaad maamulaysaa waxaa ka horreeya marka dadka rajadooda in la soo celiyo waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay nool yihiin waxaa ka horreeya dadka in loo sheego inay iskaashadaan oo isku tashadaan dadka in loo sheego maalmihii fiicnaa inay dhiman yihiin waxaan inay tahay wax muddo yar ah oo laga gudbaayo dadka niyadoodii in la dhiso oo loo diyaariyo inay shaqeeyaan si wax loo dhiso marka ugu horreysa waa meeshaas meesha hadda aan ka bilownay oo layahay isxilqaan oo qof walba oo soomaaliyeed aan farayno aan leenahay ka qaybgal dibudhiska dib u xoreynta iyo dib u soo celinta dhaqaalaha dalkaaga qayb ka qaada isxilqaan waxaa qayb ka ah in dadkaan u sheegno soomaalida waxay ahaan jireen waxaan idiin sheegayaa marka aniga aan la kulmo madax waxay ka hadlaan soomaali siday ahaan jirtay xaqiiqatan waxay siisaa niyadday dhistaa meeshaan afrika kaga jirnay meesha aan caalamka kaga jirnay soomaalidu siday ahayd sidii afrikaanka ay soomaali u imaan jireen ee wax uga baran jireen sidii aan u caawin jirnay afrikada si loo xoreeyo dadkeedii waa kuwaan meel fog ma jiraan waa nool yihiin in la yidhaahdo marka dadkaas waxaan waa wax yar laakiin loo baahan yahay in shaqo la qabto si looga baxo oo aan laisdhigan oo siyaasigii xumaa siyaasigii dalleyda ahaa uu muddo dheer u sheegayay dadka soomaaliyeed inay jabeen in beesha caalamka lagu tiirsanaado in macaawino la raadiyo in cid kaloo shisheeye ah la'aanteed soomaaliya la dhisi karin waxaas muddo dheer yaa la faafinaya waxaan rabnaa waxaas wax jira maaha waxay ahayd nin dalleey ah oo ku ootacsanaya maslaxadiisa shakhsiga maxaa yeelay isagiibaa wuxuu yahay jaajuus
wuxuu rabaa dadka dhan inuu jaajus ka wadhigo marka marka inaan soo celinaa niraahno ninkaas wuu khaldanaa si xun wax u raadi marka waa inay timaada baalansigii marka inaan helno dadkii fiicnaa inay sistamka soo galaan si ay u baalans gareeyaan dadkii muddada dheer sistamka ku jiray oo sida khaldan u fakeraay dadka sida khaldan u fakeraay iyaga naftooda inaan u sheegno aan niraahno ka tobad keena wixii hore way xumaayeen 18 sana waxaan ku jirnay dowlad kumeelgaar ah dowlad rasmi ah ilaa hadda waa istaagi la'aanahay maxaa yeelay wixii aad ka shaqaynaysayn ma shaqaynin saas darteed waa inaan jidkii bedelno jidkaas jid xun buu ahaa waa ku istaagi weynay sharafkeennii iyo karaamadeenni waa ku soo noqon waayey dhaqaalaheennii iyo ciidamadeennii iyo shaqaalihii dowladda macnaha meeshii laga rabay waa joogi waayey marka hadda walaalow intaasaan ku dhow socnay bal markaa nasiib oo meel fariiso oo indhahaaga wax ka arag indhahaaga wax ka fiirso oo intaas waa lagu daba socday bal markaa daba soco dadka adig macnaheedu waxay tahay marka waa inay timaado dadkii fekerkaas lahaa inay sistamka soo galaan waana ka shaqaynaynaa inay soo galaan sistamka dadkaas noocaas hadduu ilaah yidhaah dadkaas wanaagsan markay yimaadaan oo maxaan idhaahdaa ammaanada ummadda wixii laga aruuriyo uu ilaalinayo oo cadaalad ka shaqaynaya oo eexda iyo qaraabakiilka iyo qabyaalada ka fogaanaya oo shisheeye aan dabadhirf u ahayn oo si ixtiraam iyo wada shaqayn leh maxaan ku dhahaa ula macaamilaya shisheeya oo uusan hoos u fiirinayn dowladdii oo uusan hoos mas-uuliyiintu fiirinayn oo aan ugu wada hadleyno sidii dad equal ah maxaa yeelay ninkaan shisheeyaha ah wuxuu ka shaqeeyaa maslaxad dowladdiisa iyo maslaxad kaluu ka shaqeeyaa waxaan rabaa marka tiisa inaanan lagala shaqeyn marka oo la yidhaahdo annaga maslaxaddeenna waa taas xaggee dhexe aan isugu imaan karnaa marka si loo kala faa'iidaysto dowladnimadu ma aha saltanadu ma aha xilku ma aha in lasdhiibo in lasdhiibo maaha waxaan idiin sheegaynaa soomaaliya waa dhaqaaqday dalkiina horuu socdaa idinkana waxaa la ii sheegay inaad tihiin dad kaltan oo fadhiya kulligood dad millionaires ah safiirka wuxuu ugu yiri annagaa ugu liidin u yiri shaqaalaha safaaradda ugu liidtu yiri nin walba oo halkan fadhiya waa iga mushaahar badan yihin waa iga mushaahar badan yihin marka waa sharaf allah ha idin badiyo allah ha idin badiyo waa wax wanaagsan waay marka waxaan rabnaa hawlaha aan hadda ka shaqaynayno oo aan dib dal kugu dhiseenno oo isxilqaanka ah inaad qayb ka noqotaa muddo yar ayaan rabnaa dalka inaan dib ugu soo celinno siduu ahaan jiray si aad ugu timaadaan oo dalxiis ugu timaadaan ama maalgashi aad ugu timaadaan hadduu ilaah yidhaahdo waxaan u baahannahay dowladnimadeena inaan dhisano oo aad gacan ka geysataan maamul goboleedyaan leenahay waxaan qaadanay siyaasadda federaalkaan qaadanay oo aan ku shaqaynaa laakiin waxaa jira waxyaaba loo baahan yahay in la caddeeyo oo waayahan dambesaa ula socotaan mugdi badan soo galay oo ah wada shaqaynta saan idiin sheegnay annaga waxaan nahay xaqiiqatan feker cusub feker cusub aan hadda idiin sheegaan ka shaqaynaa oo ah kow danta guud in laga shaqeeyo danta guud waa dastuurka in la ilaaliyo dastuurka macnihiisu wuxuu yahay bacdama aan nahay dowlad federaal ah dowladda federaalka ah waxay leedahay door waxqabad shaqee leedahay oo dastuurku uu caddeynaya maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin shaqo degmooyinka ka hooseeya iyagana shaqooyin leeyihiin
shaqooyinkaasina waxa isku khaldamaya maaha xitaa haddii qofka dalleyda siyaasadeed uu rabo inuu isku khaldo waxaa la rabaa majoritiga dadka cid ay qabtaan oo yidhaahdaan waxaan waa dastuur laakiin caqliga suubanna wuxuu sheegayaa in la helo dowlad dhexe oo xoog leh waana federaalka saasa federaalku wuxuu yahay waa dowladda dhexaa xoog leh xoogna waxay ku leedahay waxaa hoostaga oo ay maamushaa arrimaha ciidanka qalabka sida iyo difaaca dalka waxay maamushaa siyaasadda dhaqaalaha waxay maamushaa siyaasadda arrimaha dibadda waxay maamushaa siyaasadda immigrationka iyo xuduudaha haddaad maqashaan dowlad awooddeedu waaba intaasba dowladda dowlad goboleedyada waxaa u soo haray in adeegii ay gaarsiiyaan hadday tahay waxbarasho hadday tahay caafimaad hadday tahay inay dadkooda mas-uulka ka yihiin ay ka warqabaan hadday tahay ceelal inay u sameeyaan iyo canshuuraha inay aruuriyaan oo qeyb ay ku leedahay dowladda dhexe anugu waxaan ka hadlayay sistamka federaalka adduunka ka jira waa noocaas laakiin maamul goboleed hadduu yidhaahdo siyaasad arrin dibadeedaan leeyahay oo gaar ah oo waxaan rabaa oo waxaan rabaa socodka inaan badiyo oo meelo badan tagtago su-aasha taalo waxay tahay haddii aad la fadhiisato madaxweyne salvakiir haddaad la fadhiisato adiga salvakiir maxaa idin ka dhexeeya maxaa kala seexan kartaan ilaan adigu dowlad goboleeda tahay ninkan wuxuu madax ka yahay marka haddii aad soo raadsato salvakiir iyo madaxweyneyaasha gobolka nala degan adaad soo raadsato ama ra-iisul wasaarayaasha soo raadsato macnaheedu waxay tahay waxaad muujinaysaa dalkaaga inuu kala daadsan yahay dalkaaga inuu fowday yahay maxaa yeelay maamul goboleedkooda aniga ima imaanayo ima imaanayo nidaam iyo shuruuc iyo kala dambeel yaa taalla marka macnaheedu waxay tahay arrimo dibadeed ma yeelan karo dowlad goboleed ma yeelan karo dastuurkana waa qoraya ciidamo xuduudada difaaca oo xoogga dalka soomaaliya la yidhaahdo ma yeelan karo iyadana marka haddii la yidhaahdo ciidamaa la aruurinayaa yaa laguna dagaalaya ciidamadaas waxaan weeye arrimaha dhaqaalaha waa sidaas dowladda dhexaa iska leh monetary systemka dhaqaalaha iyo daabacaadda lacagaha iyo inflation controlkeeda ila control inflationka iyo haynta xafidaadda dhaqaalaha lacagaha dowladda dhexaa iska leh immigration iskana waana saasoo kale iyada naftigeeda meelaha laga soo galaayo dalka waxa weeye waa meel dowladda dhexe ay gacanta ku hayso si kale aan kugu dhigo haddii marka dowlad goboleedku uu yidhaahdo intaas anaa iska leh federaal maaha waxaan ka shaqeynaynee waa confederaal wan confederaalna waa one step away waa hal tallaabo waxu jirtaa kala go-id dalkaas inuu kala tago ma rabtaan dalka inuu kala tago idinka ma rabtaan soomaaliya inay kala go-do confederaal ma rabtaan waxaan qaadanay federaal awooddiisana uu saas yay ugu qeexan tahay dastuurkeena
sidaas darteed waxa la isku haysto waa intaas, wax kale maaha. Waxaan leenahay dhaqankii hore annaga waa diidnay, shisheeye nooma imaanayo, nama soo fargelinayo shisheeye. Aan wada hadalno, wax walba hana kala gaaraan, waxayna aan dhamaysanno annagoo toosleyda bannaanka u soo baxno. Gudaha wax ka dhac lama oga. Ceebteena ha laga ilaaliyo shisheeye. Maxaa yeelay shisheeyuhu waxa weeye waa kugu qoslayaane, kuguma caawinayaan dhibkaada. Waa nagu qoslayaan, waxay naga dhigayaan, waa nagu maadsanayaan. Markay kaa tagaanna waa kaa sheekaysana, waxay leeyihiin waxaan xoolaha. Oo awooddoodii ilaah tusi waayey maxay ahaayeen? Annaga awooddeennu waa aragnaa. Awooddeennu waa idinka, idinka way awooddeennu, waa shacabka Soomaalida awooddeennu. Waa dab diyaarada ma lihin, maraakiibna ma lihin, laakiin wixii maraakiibta sameyn lahaa waa idinka, idinkaan idin haysanaa annaga. Idinkaa ka xoog badan hub kasta qof kastoo haysta, awood kasta qof ku sheegta. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdiisa hadday wada socdaan, cid soo dhex geli karta malaha. Laakiin marka aan kala qaybsannahay, way meesha dhibaatadu ka bilaabanayso. Annagu waxaan idinka ballan qaadaynaa marka, dowladnimadeennu inay la tartanto dowladaha adduunka ka jira, inay la tartanto. Yaa ballan ka qaadanaa inaan nagu faantaan? Maaha inaan naga faantaan, inaan nagu faantaan. Yaa ballan ilaahay. Wax yar yaa qaadanaysaa marka, iyo adkaysi iyo shaqo yaa qaadanaysaa. Haddaad dowladdiina garab taagan tihiin oo hiil iyo hooba u tihiin oo aad gacan buuxda adseeraysaan, dowladnimada Soomaaliya waa dhaqaaqday. Insha allah waxaan soo hoyneynaa guul la taaban karo oo ummadda Soomaalidu meel kastay joogaan ku faanaan hadulahi ilaah. Marka walaalayaal, labadaas fakar weeye waxa ishaya, dad maaha waxa ishaya, waa laba fakar. Fakar raba danaysi, qabyaalad, shisheeye, musuqmaasu fakar kaas. Fakar kalena wuxuu yahay wadaniyad, qab Soomaaliyeed, dowlad wanaag, cadaalad, qabyaalad in laga fogaado, dad Soomaaliyeed la walaalayo. Oo dadka naga dambeeya aan uga tagno system wanaagsan oo ay naga dhaxlaan, oo aysan naga dhaxlin burbur, aysan naga dhaxlin. Waxa ugu yar haddaan soo celino qabkii Soomaaliyeed iyo dareenkii Soomaalinimo iyo wadaniyaddii, annagu shaqadeen loo gudan. Meel kasta ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa iyada naftigeeda mas-uuliyadda ma saarna laba qof, dhowr qof ma saarna mas-uuliyadda, cid walbay saaranta. Kulligiin waxaa tihiin ambassadors, safiira u tihiin Soomaaliya. Sharafkiina inaa ilaalisaan iyo sharafka dalkiina inaa ilaalisaan, annagana nala xisaabtantaan markaas, nala xisaabtantaan. Walaalayaal, hadalku waa badiyey, aad iyo aad ayaan runtiina kugu mahad celinayaa. Insha allahna waa idin soo noqonaya haduu ilaah yiraahdo. Shaqada wanaagsan iyo horumarka, shaqada wanaagsan iyo magaca wanaagsan aad Soomaaliya u keenteen horey u wada, shaqada wanaagsan aa wadaan iyada naftigeeda xoojiya, dalkan kala shaqeeya dhinac walbaba, amniga kala shaqeeya, waa idin soo dhaweeyeen, waxay idin siiyeen hooy.
marka waa inaad kala shaqaysaan dhinac walba waa inaad kala shaqaysaan si iyagana ay u horumaraan idinkana noloshiina ay u horumarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.